bismillaahi wakafa asalaamuullaahi calaykum mudanayaal iyo marweoyindacelada adduunka meel walbo aad kaga sugantihiin kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday south and media co-operation oo loo soo gaabiyo s m c ciwaankeenna waxaa weeye waa la sumeeyey waxaan ku horumaraynaa wararka goos gooska ah ee dalkeena soomaaliya ka jira ee ka dhacaaya runirgood oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe ee maamulka hirshabeelle ciidamadii joogay meeshaasi saakay cagta ayaa la marieyey ee dowladda federaalk soomaaliyeed iyo macawusley isugu jiray meel u dhow xerada ayay ku tukadeen ururka al-shabaab markaasi kadibna xeradii waa la galay ciidamadii cagta ayaa la mariyey baabuur waxay lahaayeen waa la qaatay wixii la dili kara waa la dilay xeradiina dab bay qabadsiiyeen qiyaas xarun ciidan deggen yahay oo intoo la soo galay deb la qabadsiiyey ciidankii xaguu aaday haddaan la dhammaynin marka sidaasi awgeed horta musiibadaasi ayaa ka dhacday runirgood oo gobolka shabeellaha dhexe hirshabeelle ka tirsan su-aal baad isweydiinaysaa markaasi waxaad leedahay aaway dawladdii federaalka soomaaliyeed madaxdii ugu sarraysay ciidanka sidaasi loo dhammaynaayo maxay uga hadli la- yihiin su-aashaasi waxaan u malaynayaa adiga waad iswarsanaysaa laakiin jawaab looma heli karo iyagii ayaaba is dilaaya oo labo boqoloo kun oo dollar bay isku dagaalayaan masaakiinta saa'imiinta ah lagu afurin lahaa iyagiyaa isgaadgaadaya iyagiyaa is dilaaya sidaasi daraaddeed ciidan waxba kama gelin labo boqol oo kun bay isku haystaan ruunirgood kolley sawirada waxaad ka arki kartaan baraha bulshada idaacadaha lacalla idaacadaha qaar ma tabin karaan laakiin waxay way yaallaan baraha bulshada innagu xataa waan idinla wadaagi karnaa xerada sida loo galay waa kan sow ma jeedaan waa kan waa la gubay itus oo itaabs meeshaas iyadaa musiiba ka dhacday madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo axmed madoobe waxay mid walba etoobiya ay ka tuugayaan howlgalka in aysan soo gaarin labo meelood midba madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu ku tuugtamayaa uu leeyahay etoobiya howlgalka ay waddo ee shabaab lagula dagaalamayo gobolka shabeellaha hoose yoaysan soo gaarin macnihii howlgalkaa ku ekayso gedo baay iyo bacool axmed madobena wuxuu leeyahay howlgalka gobol howlgalka ciidamada milatariga etoobia oo ku daaban kuwa mayland yaysan soo gaarin gobolka jubbada dhexe ee dhulka digil iyo mirifle oo hadda shabaabku uo gacanta ku wada haayo etoobiya ha ku ekaato shabeellada hoose ha u gudubto axmed medobe sida uu leeyahay gobolka gedo ha xorayso baay iyo bokoolna ha xorayso hirshabeelle ha u gudubto galguduud ha u gudubto laakiin bo-aale iyo kismaayo jubbada hoose iyo jubbada dhexe jubbooyinka yaysan imaanin shabaab kula dagaalamin axmed madobe muxuu diidayaa marka axmed madoobe wuxuu diidayaa haddii bo-aale milatariga etoobia shabaab ay ka saaraan isagaaba shabaab dadban ah axmed madoobuhu ilan shabaab uu ahaa hadhow caasimadda maamulkaasi jubbooyinka waa buaale doorashaa lagu qabanayaa bo-aale dadka deegaanka iska le taasuu diidan yahay daaqadda inuu ka baxaayo haddaba konton jaqaf oo dhuxushii dhulka digil iyo merifle lagu beddeshay ma difaaci karaan kumanaanka kun ee ciidamada soo socdaa ma u babaac dhigi karaan th the quetn aragaane ayay dhihi jireen qowmiyaddii sharafta lahayd anigu aan ka dhashay oo maanta luuqadeeda loo tartamayo in lagu hadlo mar aan dheerayn soomaaliya o dhan sababa jira daraaddeed xasan sheekh maxamuudna sababta ciidamada mulatariga etoobiya iyo ilmo maxamed arxaweyn oo wada jira shabeelada hoose yaysan imaan uu uleeyahay dee shabeellada hoose nimanka ku shaqaysta ee habargidir ayuu la doonayay in ay gacanta ku dhigaan oo hadday suura gashona banaadir state la dhiso waxaas riyadaasuu ku joogay laakiin riyo maalmeed weeye xisaabtii way weydaaratay sidaan heesta aan ka dhignay hadda kahor marka saa awgeed xaaladda meeshaasay maraysaa ayaan dhoweyd muqdisho waxaa lagu weeraray ibraahim ka ah oo la garanaayo oo u dhashay agoonyar harti abgaal soddon jir soddon milyan wata ay qaraaba yihiin ayaa lagu weeraray degmada abdicasiis haddana saacadihii ugu dambeeyey waxaa muqdisho lagu weeraray ganacsato macallin dhiblaawe u dhashay oo iyagu ma arkayse wacaysle ah haddee uga ogow macallin dhiblaawe iyo wacaysle manihimacalin dhiblaawe iyo caligaaf wacaysley isla yihiin wacaysle waa lix midbaa toddobeeya laakiin macallin dhiblaawe weligeed xasan sheekh maxamuud uo u darnaa macalin dhibloawe sida la og yahay la garanayo yaasin farray markuu xildhibaan noqonayo sida ula dirirayo la ogaa haddaba ganacsatada lala dirirayo waxaa weeye oo magaalada laga saarayo sida macalin dhiblaawe sida waxaa la weeraray saacadihii ugu dambeeyey ganacsade mataan cabdulle u dhashay oo waxbuudhan ah mataan cabdulle xisaabta ku dar ayaan dhaweydna intooo nin sarkaal ah galguduud iyo dhulkaasi ka dagaalamay madaxtooyada soo gal dallacaad baa lagu siinaa la yidhi ayaa madaxtooyada lagu garaacay habar qadiijana mahad salaad baa ku toogtay iyo tiimkiisii liannahu ikraan taliil faarax afduubkeedu wax ka ogaa si uusan sirta u fashilinin wiilkaasi wuxuu la dhashay ama ay isku dhow yihiin gabar xataa baraha bulshada ka hadasha oo abgaal u dhalatay oo dowladnimada aada u taageerta oo hadda kahor aan fiirsaday muuqaalkeeda ciidamadii maanta ku lecday xaggaa iyo runirgoodna soomaali oo dhan bay ahaayeen laakiin daa'uud wacbuudhan ayaa u badnaa sida naloo sheegay kuwa ku dhammaaday oo maantay hadday xaasas lahaayeen xaasaskoodu hangash qaaday ama asy hadday caruur lahaayeen caruurtooda agoon ah maantay waxaa u badnaa abgeel dadka la laayay sida warbixinta militariga ay nagu soo gaadhayso magaalada beledweyne gobolka hiiraan waxaa ka degay saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha sarsare militariga etoobiya ayaa ka degay waxaa weheliya guddoomiyaha gobolka shabeelle soomaali galbeed ama soomali state ayaa ka degay xalay ahayd markaan idiin sheegayay maalmo ka hor marka laga yimaado in ma arkayse hiiraan ay imaanayaan howlgalladanu ay hogaamin doonaan rag gobolka shabeellaha hoose shabeellaha shabeelle shabeelle aaggan gobolka shabeelle ee etoobiya rag ka soo jeeda in aaggan hiiraan iyo jowhar ilaa io kaytanay ay hogaamin doonaan saasaan life idinkugu sheegnay ciidamada mar kale aan ku celin doonnaa howlgalka ka fulin doona soomaaliyauga ugu sareeya etoobiya milatarigiisu waa afar qaybood waa waqooyi koonfur bari iyo galbeed bari iyo koonfur taliyaha ugu sarreeyo oo uh, haysta ayaa wakiil looga dhigay ebaanduulana looga dhigay dhammaan ciidamada milatariga etoobiya ee soo galaaya ka howlgalaya ilaaya ceel buur koonfur soomaaliya dhammaan waana surun mar kale aan kuugu celin taasoo ka, Ta -ka dhigan in af may lagu wada hadli doono waay saraakiishan ka hawlgalaysa soomaaliya oo asalkoodu digil iyo miriflo u dhashay iyo duubano digil waxaa weeye saraakiishii iyagoo isbatoorayaal ah dagaaladii aqsum iyo laba iyo dhulkaasi guulo ka keenay tigree cadaabay lagu abaal mariyey darajooyin sarsare weeye jannanno laga dhigay qodobkaa isaga ah waxaan rajaynayaa ma arkayse waa la fahmay ma soddon kun oo ciidamo ah ayaa soo galaya afka soddon kun aa lagaaga sheegay laakiin taliska milatariga etoobiya ee fadhiya adisababa uu garwadeenku ka yahay abi axmed waxaa howlgalkan uu u diyaariyey boqol iyo afartan iyo shan kun oo milatariga etoobiya ah marka laga reebo inta soomaali xawaadla ah digil iyo mirifla ah mareexaan ah biyo maal ah oo beesha shanaad ah beelahan kale inta loo diyaariyay marka laga reebo boqol iyo afartan iyo shan kun oo ciidamo milatari ah ayaa la diyaariyey kuwaasoo qarashkoodu qadar ay bagaataysay waana halka uu xiriirsanayo imaaraadka uu leeyahay anigana dhaqaalaha aan wax ka dhiibo si dhulka la qabanaayo uu u saydareeyo isaguna waxaan kuu sheegnay ciidanka dhabta ah in afartan iyo shan kun oo ciidan ah boqol afartan iyo shan kun oo ciidan ah in ay yihiin kuwaasoo ka baxsan admis iyo amisom oo loo sameeyey dallad gaar ah kaasoo u n kana laga soo baasgareeyay special oberation loo bixiyey amniga geeska africa lagu sugaayo argagixisadana lagu baxaabaxaynaayo qodobkaa isaga ah waa la fahmay laakiin dad fara badan warkaasi kama farxinaayo sheekh shariif sheekh axmed wuxuu taagan yahay abgaal mar dambe madaxweyne inuu noqdo waxaa rusheeyey xasan sheekh maxamuud oo sharaftii abgaal uu lahaa dhulka la galay sidaa awgeed madaxweynaan rabay e waa ka tanaasulay waxaan doonayaa aniga ra'iisal wasaare in la iga dhigo xasan cali khayren wuxuu leeyahay annaga ra'iisal wasaare waa soo marnay ka murasado ahaan waxaan doonaynaa howlgalkana aan ku taageeraynaa in duqa magaalada muqdisho na loo dhiibo iyo guddoomiyaha gobolka banaadir halkaasay nooga shidan tahay sheekh shariif sheekh axmed wuxuu taagan yahay sharafkii iyo karaamadii beesha abgaal ay lahayd iyo soomaali weyn waa in lasoo celiyaa waa in dalka xassan sheekh maxamuud laga qabtaa iyo kuwa kuwa ku xeeran dalkii waa uu dumay ciidankii waa la baabi'iyey qarannimadii god bay ku dhacday xasan sheekh shariif sheekh axmed luuqadiisa meeshaasay maraysaa waay sheekada surun bay ka shidan tahay waan soo kookoobayaa soom baa lagu jiraa waqti badan idin kama dhammaynaayo warka muhiimadiisaan idin siin haddii ilaahay uu ka raali noqdo waxaad u gudubtaa vila soomaaliya marka madaxtooyada looga taliyo federaalka soomaaliya xalay waxaa lagu sumeeyey ilaa iyo labaatan sarkaal ku dhawaad ma garanaayo idaacadaha inay idinla wadaageen warkaasi dee macallinka lugayahow sideed ku ogaateen inn allaaha calaa kulli shayin qadiir ilaahay wax walba uu kari karaa annagana wuxuuna karsiiyey villa soomaaliya wixii ka dhaxaaya bays bas inaan ula soconno ku dhawaad labaad ka ma shigshigaayo hadday warkayga dhagayso way ila tahay iyo borogbagaanda ma ahan ku dhawaad labaatan sarkaal ayaa lagu sumeeyey xarunta villa soomaaliya oo weliba saraakiishaasi ah koofiye casta ama koofiye guduudda kuwa ilaaliya madaxtooyada soomaaliya oo astaanta qaranka soomaaliyeed xidhan ayaa lagu sumeeyey saraakiishaasi horay baa loo garaaci jiray horey baa loo xiri jiray oo mahad salaad baa xiri jiray oo garaaci jiray taliyaha nise isagoo sheeganaya manii taliyo nise oo ciidan gafuurka u duuban madaxtooya la soo galaya koofiye guduud oo la dhihi jiray bolisya militaria kuwii ugu sarreeyey ah la tumaayo madaxtooyadii qaranka lagu tumaayo madaxweynaha hortii taariikhda waxaanu aragnay labada kun saddex iyo labaatanka waa awrkii oo caloosha laga raraayoy bulisiyii muletaariyaa soo gashaa la dhihi jiray bal iyagiyaa madaxtooyada lagu tumaayaa tumid way kasii dartay oo xalay suxuurta markii ay taagnayd ayaa mahad salaad wuxuu ka adeejiyey naag oo cunto u keentay oo ma arkaysee macnihii suxuurtii ay cuneen kadibna dhammaantood intii cuntay suxuurtaasi way sumoobeen hadda aan idinla hadlayno cisbitaal bay jiifaan weliba cisbitaalkaan kuu sheegi karaa haddii waalidkaaga uu ku jiro ka war doon walaalkaa hadduu ku jiro ka war doon cisbitalka mulatariga federaalka soomaaliyeed oo loo yaqaano cisbitaalka xoogga oo burburkaanna habar gidir ay deganayd oo ku yaal inta u dhaxaysa lomber afar iyo warshada caanaha oo tarabuunka ku agyaal halkii gaardiska ay ku mari jireen koob iyo labaatanka oktoobar ciidamada qaranka soomaaliya iyo dhalintii kacaanka oo annaga xataa qayb aan ka ahayn ubaxii kacaanka la dhihi jiray bartaasi cisbitaalka ku yaala ee la yaqaano magaalada muqdishow bartaasay hadda jiifaan ma ku dhiman doonaan ilaahay qofkuu dilay baa dhimanaya mise way ka kici doonaan anigu ma garanaayo laakiin sheegistaan leennahay walow idaacadaha aan rajaynayo inuu warkaasi aan loo fasixin laakiin annagu waxa weeye wixii dhiboo jira aan maqalno waa sheegaynaa intaan kari karno saraakiishaasi hadda dawooyin fara badan baa lagu duray suntii baa laga dhaqaayaa dhaqidda suntaasi ma lagu guulaysan karaa mise laguma guulaysan karo ma ogin wallaahu aclam ilaahay baa garanay laakiin ma haayo macnihii taliyo ciidan ma haayo madaxweynuhu nafsadiisa waa taliyo ciidan in kastoo awoodda lagala wareegay idaacadaha maanta soo istaagay oo leh ciidamadii madaxtooyada waa la sumeeyey saraakiishii maantay nolol iyo geeri bay u dhexeeyaan soomaaliya ay ogaada qaranka dhaawaxaasaa soo gaaray wax dhahaya ma anaan arkin waana nasiib darada taagan marka billadii xasan sheekh maxamuudna haddii undergroundka uu galay oo dabaqii uu ka soo degi waayey oo ciidamo loo keensaday albaabka dambe laga soo geliyey oo habeen hore labo boqoloo kun la ysku dagaalay la ysku dili gaaray ciidamo la ysu keensaday qoryo la ysku qaqabtay haddana waxay taagan tahay maantana hadal mal dahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay soon waay waa dembiyaa dhihi doontaan hadda anuu miisiku ma heysin cayna ma sheegin haa hadda ma fahmaysaa male iyo sir buu galay aa ayka dhowi kariinka ayay xaajadu marasaa saa awgeed saraakiishii waa la sumeeyey waxaan rabaa inaan u gudbo waa qoslaysaa waad qoslaysaa faysal cali waraabaan dhegaysannay in kastoo ergaha wiyaa muqdisho loo ee laascanood loo diray waxaan arkaay kaliibkan aan dhagaysan horta marka ugu horreysa markaas kadib aan ka faaloonaynaa

baan nahay hadda qolyaha dirta laleeyahay iyo irisamaale waxaa laydinka doonayaa inaa hadda noo soo gurmadaan oo meel walba dagaal a da ka furtaan oo dagaalka aad naga kala jebisaan daaroodka aad dishaan dhulbahantaha gabaldayo miyaa tahay had walba qorraxda la guura su-aal annaga muuqaallo waxaan haynaa codad waxaan haynaa dirta qadaad weyn loogu yeeraayo annagu bene hashim baan nahay la leeyahay shaqo iskuma lihin iyo shuqul laleeyahay baan haynaa goormeyn dir noqonnay isaaq isagoo dhahay muuqaalada waa haynaa kay dadkaay ku jiraan haddana haddana oo haddaa marka dadka idinku maayo u caqli badan midda kale isaaqii gudihiisii qaar baa guryahoodii la boobayaa hargeyso gudaheeda iyo burca oo waxaa boobaya maamulka muuse bixi xaflad baa la dhigi waxaa la leeyahay cadowga gudaha iyo kan dibadda bal cadowga dibadda waan gartaye kan gudaha waa keyy halla i barehe waraabe hooyadii cunay ma habrartiisuu abaaliyaaya qofka garxajis diiday oo cadowga gudaha ku tilmaamay

laakiin cadowga gudahana waa kee ibar ma gudo biirsa ma cidogalaa ma ayuuba ma habaryoonista bariba de cadowga gudaha ma baran aniga ilaa hadda ilaahay ha naga qabto waana la dagaalaynaa cadowga gudaha iyo dibedda haddana maanta iyo dir

dir maba ka tirsanaba meeka sanaa la dilaayay biyaha webiga laga iibinaya wii ay dilaayeen siiba habar gidir iyaga iyo digilka isku sibaa loo dilaayay iyo jerarweynaha jibaalkoodaa u go'an waay qolyahaan laleeyahay macnihi suraha afar oday oo tuug ah marka laga yimaado oo xamar macnihii daahir calasow uu u yeedray oo habar gidirta macnihii casho siisay marka laga reebo surre ma ogola waxaasi ku adeegan mayso habar gidir because cidda tiri ka guura dhulka dir waa oromo waa etoobiyaan waa waa habargidir waayo kuwa hadda xamar ka dhaanteynaayo waayo oo irirsamaala ku ahayo hiiraana lagu baabi'iyey suraha yaa u soo gurmaday waxaa lagu baabi'iyey xeraalaa lagu baabi'iyey galguduud ah iyagoo dhahay isbaaraystayaasha oan iska qabanaynaa waad u jeedeen waxaa lagu yiri ka guura bacaadweyne iyo kaydaro iyo baraago ka guuraa layidhi waa tolweyne iyo badhaalo waay sheeqaashii meesha deganayd xataa iyadana baxa layidhi via waatan hadda shiikaal ay leedahay war buntlandaan taliyaha sirdoon ka nahay waba ku darsamaynaaba sanduuq haddii naloo dhigay iyagii iyo surihii saasay leeyihin bes waaba xaroonayba anaga meel sanduuqii cod la dhigay ma jeerteen awelba waxaan ku diidanayn qabyaalad qabiil in wax lagu qaybsadee mar haddiiba laleeyahay sanduuqaan dhigaynaa ma jeerteen hadduu sidaa leeyahay haddii dameerka subag la siinaayo anna aan wax kehelaayo xaan ku diidaya meeshaasaan kasoo geli karaay ilaa iyo waxaan taxanahay boosaaso dadkuba waa dir iyo farac iyo deris walaala ah saasay taagan yihiin marka adiga mar waa qadaad weynaan leedahay marna waa binihaashan baan ahay war ma islihin adaa dhahay haddana isla adigyaa sidii gabaldayo oo kale xaggeen kuu raacnaa sidii caano karuurka miyaad noo gadgadinaysa annaga wayahay kubaddaasi waa baranay bal aragaane ergada laas caanood loosoo loo diray waxay qabtaan nimanka reer laascaanood waxaan leennahay ioreer buuhoodle khudradda hargeysa u socotaa isbaarada aa u dhigateen joojiya idinkuna khudaar waxma geysanin hafidnoobina guusha hadda aa gaadheen macnihii imtixaanayaysan idinku noqonin khudraddan hargeysa u socotaa hiiraanay ka timaaday shabeellada dhexe ay ka timaaday shabeellada hoose ay ka timaaday hargeysa kama baxdo qudaar ganacsatada dhuuntaa ku dhegina baabuurtan socotaa iyo shacabka abriyada ah mooska loo wado ee reer somalilan waxma geysan qudradda hadday bolosho khasaaraha muuse bixi ma qabee shacabka iyo waxaa qaba dadka beeralayda ah waana dadka qeyr macnihii idin gurmaday waay qaar waa dadka idin garab taagan oo dadkan reer laascaanood guryahooda lag lagu haystaa dhahaaya beelahooday ka soo baxeen sidaa awgeed waxaan leennahay macnihii jidgooyo sidii shucayb oo habargidiir lagu nacay oo hawiya lagu diiday oo afar iyo labaatan saacadood isbaaraystayaash lama ogola aad leedihiin idinkan habedelinahe jidgooyaha samaynina haddaad jidgooyo samaynaysaan maamulka muusabixi gawaadhidiisi tichnikada ah jidka u gala la dagaalloba laakiin cambe muus isbaandhees dhangalawow naag urle macnihii u baahan oo shacab ah ayaan qabsanaynaa maalmaan haysanaynaa kudaartiiaa oboloshay cabagekii salaadkii ha nagu celinina sagaashan iyo kowdii manihi caqligii sagaashan iyo kowdii way dhulbahantow dhegihiina ma furan yiin annaga runtaan idiin sheegaynaa xaqana waa idinku taageeraynaa xaqdarradana waa idinka qabanaynaa dhulbahanta stob baabuurta ka imaanaysa koonfur soomaaliya hargeyso u socota ganacsato iyo shacab waxba ma bi'in annagaasi hadda baabuurta habargidir baydhabay tagtaa alaabay geeyaan badaray ka soo qaadaan shacabay geeyaan shacabay ka soo qaadaan xitaa rrdi oo xabaddu ay socoto oo la isku lisaayo oo macnii baydhabo iyo buurha kaba rr a taliska uu ka dhisan yahay teghnikadii salbalaar la qabsaday oo buurha kaba gaaska uu yaallo axmedday cumrow uu ka yahay ma arkayse taliyo manii gaas tool uu baanduul ka yahay rr da mayo madax guduud jameecada uu fadhiyo guutada uu haysto miino wadada ay ku xidran tahay baa toddobaatan baabuur ma arkayse wixii ganacsi wada inta laysu celiyo miinooyinka laga saaro jidka ay mari jireen waana xabaddana way socotay salballaar iyo arr way is dilaayeen maxnaga shacabka lama cuna qabateeyo whuker nin caruurta kaa laayey war caruur kan laayey iyo caruurta kala qaad kan caruurta laayay dembigiis isagaa leh laakiin caruurtan dembi ma gelin inaan fahmno waay haddii kale jidkii sagaashan iyo kowdii aan ku noqonayna waxa hadda la raadinaya kan waay kan ma oggola caruur in la go'doomiyo geneva convention ma oggola kan kan in caruur la go'doomiyo maati la go'doomiyo kan ma ogola he haddii kale kanaa dhigay adna waxaa la mid noqone ninka caruurta laynaya ayaa la mid noqonaysaa kala roonaansho waa in la helaa adi kan haddaa wadatid waa inaad macnihi aad ka roonaataan ninka carruurta woulaynaa aan leedahay haddii kale waxaad isku noqonaysaa isku derajo isku derajo haddaad noqotaan kan m wax kuma taraayo marka marka sidaa aan leeyahay dad baa hadalkayga dhibsan kara laakiin had dhibsanin xaqiiqada waa sidaasi marba kan haddaa wadatid carruurna ma go-doominaysid مساكين وورابين باهي أمد ليست ناوع مدى ما يستر يست محابي صلصة قبطة من لي نيست سحن أولى مدى ما يست كان هدى وذت هدى كان آلاء وذن سدى كان جبهة كأو سميي بعد الله من نقون يسا لما الجبهة دا نقون يسا مر وركم دعاية mise kuma dhicin ama ha ku dhibo ama yuuse ku dhibin waddada saxdaa waa taas nimayoo baabuurtaasi hargeyso u socota kudaarta waddaa isaaqna keligiis iskama le baabuurta muuse biixina baabuurta ma lahan gawaaridaasi kudaarta waddaa beeraha waxay ka soo baxeen shacab soomaaliyeed calankaan hadda aadu aada u waddid meesha ay u socdaanna caruuro iyo hooyooyin waaye faajirka hadduu rabo waxa ka cuno laakiin kuwa la xanibaayo waa kuwa teghnikada saaran waayo kuwa kugu soo duulay waayo laakiin maati maran qudaarta bolol ha ka dhigina dhulbaantona sidaasaan u sheegaynaa adinku caadifada iyo door iyo caadifasta dhulbaanto iyo wixii caadifadoo idinka dhexay idinka waayo lakin annaga soomaali weyn haddaan nahay waxaan leenahay war gaariga hargeysa ka soo baxaya shacab kalena hala daayo gaariga koonfur ka yimaaday ee u socdaa ma arkayse macnehi hargeysana hala daayo shacab wixiisa hala dhaafo shacab baan ka hadlaynaa okay gabagabadii marka mrw fadhuma jibriil ayaan mar kale ku noqonaya gurigeeda bilaahi tollaahi ilaahaygii maxamed sameeyay baan ku dhaartay waa soomanahay marwa faadumo jibriil haddii guriga aad sheegatay guddoomiyaha baarlamaanka sheekh aadan madoobe oo u dhashay digil iyo mirifle sax yahay kaa haysto wallaahi waanwaan kugu garab istaagaynaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi raxweynimo darteed haddii gurigaas xaaraan uu ku haysto kagama aamusayno waan kugu garab siinaynaa waan kugu caawinaynaa af iyo adin inta karaankeenna uu yahay ilaa iyo jidka islaam uu ka soo maraayo aadan madoobe xoolaha dad uu ka dhiibaayo islaamnimada uu ka qiraayana waxaa weeye waan daba taagnaanaynaa waan ceebaynaynaa waan ajaa'ifaynaynaa laakiin waddadii soo maray guriga fargaaska lahaa ee ka soo hor jeeda schuol eleven jannaay kiniisadda ku agyaal magaalada baydhabo gobolka bay ee maryland haddii adiga aada leedahay documenti saxa been abuura aadan haysanin laalaab aan ku jirin carab laalan iyo mid laakiin leh waa lagu garab istaagi karaa digil iyo meriflana dad lala fariisan kari waaye ma ahan adaa sheegay inaad reer baydhabo tahay adaa sheegay in n g o iyo waxaas a ka shaqaynaysay baydhabo aad tagtay baydhabo odayaal bay leedahay waxgarad bay leedahay waxa weeye dad xun waa laga heli kara laakiin dad lala fariisan karo wax lala goosan karo aadan madoobaha nafsadiisii ugaaskiisaa jooga malaaqiisaa jooga lala garrami karo islaam ah dadka soo dhaweeya la yaqaano wey laakiin bannaan cidlo ah adoon waddadaas marin xataa haddii guri lagaa haysto sax ma ahayn mana ahan banaan cidlo ah adoo ka khudbadaynaayo gurigaygaab layska haysta aadan madooba ku dhegan sax ma ahan xataa taasi sharaf dil bay noqon haddii lagaa haysta xataa digle iyo mirifle haddii lala fariisan karo lala hadli karo lala xaajoon karo beledkii aad taqeanay gabadhaad af mayga ay naga badiso oo ay ku dhalatay waxaa weeye adoo waddadaasi mari kara haddii lagaa haysta xataa waxaa qalad ah inaad fagaaraha soo istaagtid oo aada tiraadin guddoomiyaha baarlamanka ayaa gurigayga xoog ku haysta adoo waxaagy gar ku heli karaa haddii lagaa haysta wa waddadaas inaad soo martay ahayd toddobaatan iyo dhowr sanaan jira adaa yihi wa imaa weli adoo fagaaro soo istaagay oo waxaa rabtid aa sheegtay ma kaa eexanayno qowmiyadda digil iyo miriflana mayland daarood ha noqdo dir ha noqdo hawiye ha noqdo beeshanaad ha noqdo nin kasta oo gaar ahaan magaalada baydhabo guri uu leeyahay hanti ma guuraan ah caddaynteedu wadata la garanaayo oo ku sheegasho aan ahayn ku qabsa ku qadi maydid dadkan way af aan ahayn annaga meediya waa caawinaynaa xaqdaro ma ka aamusayno laba mitir baan gelaynaa qabri laba mitir aadan madooba jannadna geyn maayo annaga hadduu guri dadow haysto baarlamaanka ugu sareeyaa tiray madaxweynaha soomaaliya haduu yahay wa waa la waa la daba dhiganaya qabiilaan looga baqaynin qolaan looga baqaynin raxweynimaan looga baqaynin xooladadow ninkii haysta oo xoog ku haysta waa mujrim waa faasid ilaahayna wuxuu nagu yiri ma arkaysa xaqa ka dhawaajiya haba qaraaraade ilaan aniga ninka dhulka ima gelinayo xaqa marka aan ku dhawaaqo qodobkaasi isaga ah waxaan u malaynayaa waa la fahmay faadimo jibriil su-aalaan weydiinaya mar kale su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye gurigaasi nin talyaani ah ayaa lahaa talyaanigana dalka markuu imaanayey haddee dhul ma gadanin inta badan gumaysiguu ku yimaaday dalkana waa uu qabsaday xukuumaddii kacaanka markay timaaday waa tii la gebagabaynayey raadadka gumaysiga oo dhan oo guryaha lala wareegayay xataa guryo waxaa jiray dad soomaali ah leh oo macnihii dowladdu ay la wareegtay qaarkoodna shacab markuu leeyahe la ogaaday ay dowladdu ka kiraysatay dadkii lahaa sida ma arkaysa macnihii guriga xamarweyne ku yaal oo sheekh xasan moto sleebaana qabsaday tabliiqa ugu weyn waxaar caddeed ninka dadka soo dhaweeya oo aan ka hadli jirnay haddaba waxaan leennahay faatime jibriiley annaga waxaan ognahay gurigaasi inuu fargaas lahaa nooc minal baraaka u dhisna ninkaasi talyaaniga ah macnihii lahaa waxaan ognahay aanama haddaba la heli karaa gurigaasi maalintii ninka talyaaniga uu meeshaasi fargaaska ka samaystay ilaayi hadda dadkii la deris ahaa way joogaan mawjuud waaye qaar way dhinteen qaar way nool yihiin qaar waxaan hadda haynaa aan ka bixin baydhabo ilaa iyo maalintaasi ilaa iyo hadda gurigaasi la deris ah oo jabhadahana ay qabsanaayeen oo talyaanigan uu ka baxaayey isbeddelka gurigaasi ku dhacay oo dhan iyo sida aadan madooba kula wareegay uu maanta ku degan yahay oo dhismihiisu ma arkayse uu socdo velladaasi macna today ilaa iyo hadda la yiri aan ahayn ayaa jooga oo xalay aan la hadlaayay qof walbana la hadli karaa saa awgeed ninkaasi talyaaniga ah fatime jibriilan toos ula hadlaamanta aadan hadduu kaa xaq daran yahay waa waa lagu caawin fatime jibriilanay adigu inaa warsan geli daaroo tahay waa ognahay waxaana macnihii ku qabay genaraal cabdiraxmaan bayd oo aan rajaynayo inuu isaguna warsan geli yahay daarood oo aada isleedihiin genaraal bayt nin afgaaban buu ahaa insaan buu ahaa wanaagsan buu ahaa waa ninka wasiirka gaashaandhigga ka ahaa dowladdii cabdillaahi yuusuf markay baydhabo soo degaysay uu geeriyooday hadda allah u naxariisto waay cabdiraxmaan bayd wuxuu ahaa wasii taliyihii qeybta lixda maad raggii lagu aas-aasay buu ahaa taliyahaan manihi qeybtan lixda maad ee hadda baydhabo ka shaqaysa oo shanta qaybood oo noo dhisan ka midka ah raggii lagu aas-aasay buu ahaa muuse bixii markii dibiga bmanihi aanqalanay u lahaa dibiga cidda u qashay ma arkayse macnihii cabdiraxmaan baydh buu ahaa iyo ciidamadiisii magaalada baydhabo toddobaatan iyo shantii iyo meelahaasi waa waa la garanaayaa adigana waa lagu garanayaa faadumoy ninkan talyaaniga ah bay dhabo joogay waxaa u saarnayd gabar soomaali ah oo reer muuse ah ayaa u saarnayd ilaan aniga gabad gaa nin gaal ah gabadh muslimad ah wuu qabaa ma dhihi karo oo gabadha muslimka ah nin muslin a ayaa xarigga ay u qabataa shareecada islaamka sida culimada aan ka dhegaystay laakiin ninka muslimka ah haddii gabar muslimada uu waayo gabar elu kitaaba way ku xirantaa saasaa culimmada ay noo sheegtay haddaba gabadhaan ninkan talyaaniga ah gabar reer muuse ah reer muuse waxaa weeye dad reer baydhabo ah la yaqaano oo ma arkayse dadka sharafta badan leh tumaasha aan u naqaano waa oo biraha tumaa manihi ninkan talyaaniga ah gabarh reer muuse ah ayaa u saarnayd oo uu haystay oo gurigaasi macnihii uu ku naagaysanayay gabadhaasi walaasheed hadda way joogtaa dhakhtarad waaye cisbitaalka baydhabay ka shaqaysaa laba iyo saddex wiil oo habaryar ay u yihiin ayaa joogay burburkan waaye adigu fadomoy ma ninka talyaaniga ah gabadhii la joogtay reer muusa maad ahayd su-aal wa la guriga sidaa ku yeelatid aan rabnaa annaga inaad caddaysid ilkayo cashar waa la caddeeyaa haddii gurigan aada leedahay oo aa caddaysid waa kugu taageeraynaa laakiin haddaadan lahayn oo macnihii ku qabsa ku qadi maydid ay tahay ama macnihii aabbahay ayaa ninka talyaaniga u shaqaynayay dee anigaba aabbahay underson u u shaqaynay bie project ninkaa haystaa ayuu u shaqaynaya guriga uu leeyahay underson iyo garham soomaaliya ku yaal anaa iskale ma dhigi kari marka macnihii adiguma waxaad ahayd gabadhii reer muuse ee macnihii ninka talyaaniga ah saarnayd adiga miyaa haddaad adigu tahay xitaa gurigaas nin talyaani ah lahaa documentigii uu adiga kugu siiyey nasiib oo maya gabadha reer muuse matiid miya ahaa okay ninka talyaaniga ah xaggee isku barateen see guriga kula wareegtay ma waxay dhihi rabtaa ninkaygaa gatay haddana adoo hadda dhahaayo anaa gatay taliyihii qaybta oo aakira ku maqan cabdiraxmaan baydh oo aniga iqabay ayaa gatay maa soo waddaa okay haddii cabdiraxmaan baydh uu gatay waa ninkaagi laakiin hadda waraysiga aad leedahay waxaad leedahay anaa gatay lix kun oo dollar miya ama lixdan kun oo dollar aan siistay toddobaatan io afartii isla gadashadaadi aan u noqon kun sagaal boqol toddobaatan io afartii waa gadan kartaa bini aadanaa tahay laakiin lix kun oo dollar toddobaatan iyo afartii gurigaasi ma la siinaayey eqatum suaal macnihii wax caqliga galaan u baahan nahay aniga boos aabbahay lahaa oo ma arkayse qaali ahaa laamiga koowaad kan labaad ku yiilay macnihii dhaxal loo iibinayay labada kun iyo afar iyo tobankii armay dheer dhahay shan kun oo doollaraa la siiyay waa boosaska beriimada ka labaad ah oo jidad laami gala waa shan kun oo doolar waay kun sagaal boqol toddobaatan iyo afartii qofkii gurigaasi la derisahaa mushaarkiisii warshadda xasay ka shaqaynaye meequu ahaa guryaha markaasi meeqaan la gadaaya su-aal waay waxaan goobjoog u ahay burburkan guryo conton millyan afartan millyan xamar la kala siisanaayo hodan iyo meelo lamid ah waa burburkan hadda ogow shillin soomaalia to ask lix kun oo dollar <mary> l l -t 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 maini, eh, mar lixdan oh, kunaan u qaatay laakiin lix kun oo dollar dhe lix kun oo dollar waagii hore lacagta lacagay ahay dhugdhugley aabbahay brojectiga u shaqaynayo oo nin gaal ah australiana uu siiyey loo quuri waayey lagu dili gaaray mootooyinka macnihii ee ka booda ma arkaysa macnihii kantaroollada iyo buuraha manihii oo manii ka caaya ahaa intuu gaday mootadaasi ayuu wuxuu siistay boos dhan oo laamiga kan labaad ku yaala aasuu welibana ka dhistay guryo lacagna uga soo hortay ganacsina waa hal moto marka kun sagaal boqol toddobaatan io afartii lix kun oo dollar marna lixdan kun aan u qaatay ma la siinayay qiimaha aan ku warsaday haddii labada kun afar iyo tobankii boos labaad oo faras magaalo ku yaal shan kun oo dollar annaga keniba la siiyey oo kaagi macnii wax badan aan ka fogayn hadda aa sheegays taana waa su-aal waay faadimo jibriil waxaa lagaa rabaa guriga ninka talyaanigaa sideed ugala wareegta ninka talyaaniga ma istiqiineyn ninka talyaaniga gabadha u saarnayd ee reer muuse ma adiga ma istiqiineyn lixdan kun ma ay dhaahday okay waxay dhaahdaba ma istiqiineyn ninka talyaaniga magaciis guriga ileban janay ka soo horjeeda fargaaska ahaa deriskiisii noo kala sheeg waa deganaan kartaa guriga kiraa ku degi kartaa waa ku noolaan kartaa laakiin siduu kugu soo galay noo qeex aadan madooba sida uu ku soo galay waan qeexi karnaa deriskayaa jooga xataa oo macnuhu maalina aan ka bixin marka walaashaasi genaraalkii hore ee sharafta leh taliyihii qaybta lixdamaad qabay wasiirkii gaashaandhigga dowladdi cabdullah yusuf cbdiraxmaan bayt qabay qof macruufa waaye qof la yaqaano waaye marka qabyaaladeenna iyo sharaf dil aan ka imaano faadumoy haddii waxa adigu aad leedahayna waad helaysaa maxay dhahday lix kun ayay dhahday faadumo sax waayo haddii adigu aad leedahayna wallaahi waan kugu garab siinaynaa laakiin aniga midda aan qabaaba waxay tahay haddiiba baydhabo ay wax kaa galeen فجارة إن سو استأكتت هذا المذوبة جوري إجرنا حي حق بعض أولاد إن دهديت لكن ضدك أتقني أو شرفت أكوت المام يسي وح كل فر مركوري أو حاس أض معنى ولا ولا هذا الشيء مركي وحبلة بل جاي قبل وعي مية ميديا تمادي لبو ميديو معنى إنترناشيونال وعي قفل باو رئيس سيكرتا لكن ماذا ما دام ماركة السفر والفرطة يحكت لوجو كبو annagaaba cadaalada u taagan e maxaa annaga nafsadeenna kow noola soo xidriiri weyday ilaan guryo badan baan u doodnay soomaali leedahay qaarkoodna waa la helay boosas xaqoodii dadku way heleen qaar dadku waa lagu dilay waan u doodnay maxaa noo soo raadin weyday annaga smc a caanaan nahay qof aan ka gambanayna ma leh wixii xaq a gurigaagii ma arkayse guriga baydhabo okay. ku yaalreer baydhabo sow matihiin haa okay adinku sow digil iyo mirifla ma tihiin haa gurigaasaa meesha iga maqan gabar daarood baan ahay saasii saas baan ahay waxaan rabaa in aad io hadashaan ilan dad aan maarkaysa raxweyn ahaynaan nala soo xiriira oo mar walba aan u hadalnaa qaarkood dirtaan u hadalnaa daaroodkaan u hadalnaa hawiyaan u hadalnaa digil iyo mirvlaan u hadalnaa beeshanaadaan u hadalnaa qof walba oo macnihii dhibban shidaal annagoo nalagu shubin aan u hadalnaa wixay xaq ku taagan maxaa annaga nafsadeena an noola soo xiriiri weyday furayaal badan baan raadin lahayn macnihi meelo badan baan la hadli lahayn aadan madoobaha nafsadiisii dee annagu kama cabsanayne haddii ay wax galaan waan la hadli lahayn marka hore waxaan dhihi lahayn ina gurigaasi suu kugu soo gala adiga gurigaasaa lagugu sheeganayaa qof la yaqaano ayaa macnihi wuxuu leyahy guriga anaa iskale saaxiib gurigaasi seed ku yeelatay haddii aadan lahayn guriga iska dhiib saaxiib iyadoo buuq badan iyo media an la annaga waan dhihi lahayn warku wa cadi yahay so man waayahay faadimo jibriilna waxaan leenahay walaasheenna sharafta leh maamadeenna ma arkayse macnihii haddii waxaad aada leedahay tostand to hel you waxaan u taagana inan ku caawino illaa adda laakiin waxna bar wax cad cadna bar aniga xalay saddex saacadood ayaan gurigaas la hadlahay dadka la deriska ah oo deriska cusub ma ahan abu bambiir ay dhahaan baydhabo dadkii hore ah taliyaha qeybta yaqaana cabdiraxmaan baydh yaqaana ma arkayse eleben janay markii la dhisaayay joogay talyaaniga markii joogay oo da'doodu adiga aan kaa yarayn ama kaa weyn ayaan la hadlahay saddex saacadood aan la hadlahay anigi oo dad ilaahay yaqaana a dad kare way dhammaadeen ma fahmaysaa waraysigaagana way dhegaysteen faadume jibriiley qaar yaabaaba ka soo harayba waxay dhaheen war qof kale haddii reer muuse ay dhahaan macnihi gabadheennaa talyaaniga u saarnayd waaw waaba war laakiin annaga fadumo jibriil xaggey naga soo gashay su-aashaasay iweydiiyeen aniga waxaan dhahay adinka iswarsada marka meeshay ka soo gashay adinka iswarsada annaga warbaahinaan nahay war raadinaan ku jirnaa gabadha xaqeedaa maqan waxbay sheegatay waa la i dhacay leedahay hadda ma fahmaysaa maxnay annaga xaqiiqi raadinaan nahay saddex saacadood ma yartahay saddex saacadood joornati kaaliya waay lacag badan waay energy waayo ayaa intaas sim iyo jim aan ku ahay adda ma fahmaysaa marka horta gurigaasna xaaladiisii meeshaasi ayay mareysaa walaasheena marka faatimo jibriil wadadii saxda ahayd horta ma soo marin marka hore laakiin ilaa i hadda iyadoon waddada saxda aanay soo marin waan caawineynaa gardarro sambr waa gardarro midab male magac male mas-uul male majo male rag male dumar male lab male dhadig male gardaro waa gardaro ilaahayna xaquu fiiriyaa ma fiiriyo midabka iyo magacayio qofka waxaaa hadaad leedahay waal leedaha digley mirflo gudihiis waxba kaagama dhumaayaan waxaad adigu leedahay laakiin haddii ay tahay aabbahay baa a talyaani u shaqaynaayay saa awgeed talyaanigii hadduu baxay anaa guriga yeelanayo political attajay baan ahayn americaan ahayn marna saasaan ahayn n g o aan ku tagay sheekooyinkaasi hadday tahay adigaa lagaa rabaa magdhow magdhowga lagaa rabaa waxaa weeye mas-uul baad iska daba laalaadisay qawmiyad buu kasoo jeedaa tuug baa ku tilmaantay magaca dil baa samaysay adiga waxaa lagaa rabaa raalli garayn iyo magdhow inaad dhiibtay haddii aadan madoobe gurigaag uu xoog ku haysto daliil cadcad aad haysidna isagaa laga rabaa inuu gurigii dhiibo raalli garayna uu ku daro waa kugu caawinayna war warku maxadiya bise wuu madowyah lagu dhii maayo ma arkayse macna waa warsangeli oo baydhabo maxaa u yaal waxbaa ku oolaan kara waa magaalo soomaaliyeed oo maanta digil iyo mirifle guriyay kuleeyihiin ma arkayse warsangeli meeshuu dganya badhan iyo laas qoray way ku yeelan karaan anaa guri ku yeelan kara carwa rowda oo boosaasaa warsangeli wuu degan yahay raweyn careynay ku yeelan karaan mani magaalo walba qofku waxbuu ku yeelan karaa waxaaga waa yeelan kartaa qabiilkuma xidhna laakiin adiguma leedahay qessu-aasha waaba intaas marka xaqa allahna waafajiyo gabadhaasina waxaa weeye haddii waxeedu ay leedahay ma dhumaayaan waana dabakacayna aadan madoobe laakiin waddadii saxda ahayd ma soo marin mar hadday tiri baydhabo waan tegay anoo samafal ah ama anoo hay-ado ah de baydhabo reer baydhabo macnihi way la kulmi kartay soo maahan walaalayaal macnii way la fariisan kartay malaaqyaday kulansiin kartay hadda maamul aa dhisan soo mahan malaaqyada meelay ku xaraysan yihiin moobeelay wataan waa la garanayaa macnii malaaqyada intay la kulantay ay dhigi kartaa aniga aadan madooba gurigaan aad ujeedaan tolow iga haysta gabar noocaasaanaan ahay xilligaasaan gatay waa kan waxaygii macnii iyadoon idaacad aan la soo istaagin m aadan madoobe malaaqiisaa kaa qaban laha ilan nin walba malaaqaa meesha keenay guddoomiyahaan baarlamanku ya ka hor xildhibaannimada malaaqa usoo xulay maano malaaqiisaa jooga malaaqyadii kalee digli miriflaa jooga digil io miriflo oo dhan xaqdaro iskuma raacay intay malaaqyada meel yimaadaan guri gabar maskiinada ay leedahay digil io miriflo oo dhan ma dhahayaan ya oreyaha bax wax ma lihid dadkan eeludiinka ah haddii xataa qaar ay qaldamaan qaar baa macnihi dhahay may dulmigan ma ogolin waa isugu waa isugu tegaynaa adeen madoobe mise been baan sheegaynaa waa isugu tegaynaa wallahi aan loo aabayeelaynin wallahi aanan ma arkaysa macnih raxweynimo lagu difaaci karin guri dadoow hadduu haysto laga akhrisanna maayo guryo waxaa la ii sheegayay mugdi mugdi uu ku jiro oo laba guri ah miyaa hal guri wax noocaasa waa la ii sheegaayay waxaa la ii sheegay aadan madoobe in uu dhistay guri danguud waa la ii sheegay kuleejada agteed ka soo horjeedkeeda guri shacab leeyaman guri dan guud in uu dhistay oo guri ku ley waa la ii sheegay danta guudna keligiis ma dhisanin a kuwo badan oo macnihi soo halgamay oo rr edi way dhisteen oo shaati gududaas siiyey waan maqlay dan guud ahaan u siiyey maadaama ay soo halgameen wixii dan guud ahaa rr e dawlad bay matelaysa waay waa imaa boosaskan lixdaa majeerteenka u lahaa oo ma arkayse alfurqaan ku yaala erboorka marka la soo aado iyagii waatan macnihii wiilal u adeer u yahay markay damceen inay qaataan waatan mukhtaar dugudow oo taliyaha belayska degmada baydhabo ah oo isla aadan madoobe ku jufo ah waxbadda dabada ka geliya uu yidhi may dhul dadow majeerteen leeyahay lama taaban karo oodii ay ku wareejiyeenna ku gubay oo dhulkii majeerteen faraha laga qaaday marka dadka xumaan iskuma raacayaan markaan runta u hadalno cashar iyo ilka waa la caddeeyaa macnihii marka hadda lixdaasi boos ay isku dayaayeen wiilal aadan madooba adeer u yahay inay boobaan oo haddana mukhtaar dugudow oo macnihi awoodda dowladnimada isagoo isticmaal uu ka dhicinayo social media lama soo gelinin idaacad ma sheegin hadda ma fahmaysaa waxaa loo sheegay maamulka waxaa lagu yidhi dhulkan ma jeerteenaa iska leh waagay cabdillaahi sufay gateen ilma adeertiinaa boobayo intaas keliyaa loo sheegay saas mi ahaa ciidamohu ka haystay ka uu ka buriyey waa ka weero dhulkiini oo maanta haddii dhulkan a qaadataan idinkana soo boosaaskiini boosaaso la qaadan maayo what are you doing raxweyn macnihi dadka saasay isu qabanayaan xumaan iskuma raaci karaan kulligood qaar xumaaday manii meel wal morean a jira aadan madoobe gabadhiisi ninka qabo morian waayo ninka hadda manihi dalacaadda loo raadiyey ومعني كورس الله أدري إن لسوي علين دونا أم لنا مختار مخت وحلي وينادي الله وينادي وينادي حبت كيس حولجي هاي معني جرب كيس حولجي هاي معني حبت كعكة دوب يبني آدم واي سهر الشق آدم مذوبين كقبو واي هذا ما فهم معني بيدبا الماء وجود شيء الماء ذير لحم واي جبرنا سهر هذا إيه ساق. آدم مذوب ولا الكساب هذا هو موريان ولا هذا نصاصي ولا جريء dhulkii ma jeerteen this is i macnihi xaqu waa xaq mooryaan kasto aad tahay xoolodadow haddii lagu macnihi dadka ay kaa soo horjeesto ma haysan kartid marka walaalayaal faadumana saasaan leenahay walaasheenna ama maamadeenna qaaliga ah toddobaatan iyo dhowr sano ey jirtaa waa ayeydeenna waa hooyadeenna cimrigeeda allaa raajiyo laakiin waddada ay soo martay way qaldanayd haddiiba macnihii odayaallala kulmi karo la la xaaltami karo iyadoo khudbad jeedinaysa un media inay kusoo tuurto sax ma ahayn waxaa saxa ahayd inay sida tooskaa wax ku raadiso iyadoon aan lais ajaa'ifaynin waayo baraha bulshada hadda waxaa ku jira aadan madoobe guriyi wuoo ku haystaa digi raxweynu udhashay raxweyntii iyadaa wax boobaysa qof walba laxan uu saaranaya waa laga yaabaa inuu xoogay waa laga yaabaa inuusan xoogin laakiin waxaaga haddii aad xaal ku heli karti dagaal maxaa ku geeyaydi haddii waddo toosan aad ku heli kartid jaa-ifadaasi caydaasi dhacay maxaad horseed ugu noqon ha haddii wixii aad wadadii saxnayd aa ku weysid odayaashi aad la fadiisatay digl mirflow aad tiri waxba aad ka weysay adoo dhulkii kusoo dhaqmay oo manihi ilmo ku dhalay hadii wadadii sanayd markaas idaacad ha hadda wadamadan aan joogno mediyaha waa marka ugu dambaysa man qaxootiyadaa lagu dhegdhega hadda for example caruuraa lagu qabsadaa macnahi dulmiyaa lagu sameeyaa marka ugu horreysa maxkamad iyo system ay maraan markii waxba loo caal waayo markaas kadib madia markaasu imaanaya waxaan garanaya qoys xijaabka lagu qabsaday ee dalkan hadda aan joogo sanooyin ka hor markii waxba la qaban waayo madia a yimaade marka madia markuu yimaado doodaa la geliyey muddo bilaa laga doodayo farahan laga qaaday xijaabka markaasaa la sharciyey kulli meel walba marka sidaa awgeed macnihi madia waa the last step waaye marka macnihii dacwadahan oo kale la gelaayo waan idin salaamaynaa biidn illahi bari tawfiiqda allahna waafajiyo xaaraanta aan iska ilaalino aadan madooba nafsadiisana fariinan u diraynaa aadanow gurigan haddaadan adigu lahayn oo macnihii ama gabadhan ay leedahay ama gabadhan aysan lahayn talyaaniga nafsaddiisa hadduu leeyahay uu xaq u leeyahay dhididkiisa u yahay celi maxaa talyaaniga wixiisa inaad qaadata yaa ku baneya ataa soomaalida maogtahay waxay u malayaan ninka gaalka wixiisa in la yska qaadan karo ma qaadan kartid bany aadam waayo haddii laakiin gurigaagi lagugu yimaado xarbi uu yahay markaasi gaal iyo islamba waa la diriiri kartaa laakiin annagu waxaa nagu qafil nin maaba hadda ka hor ninaa hadda ka hor wuxuu igu yidhi macaasida soo xaaraan ma ahaa laakiin naag gaalaa haddaan la tunto xaaraan miya manei naag gaalaa hadduu u tago isagoo muslima sina uma malaynaayo hadda ma fahmaysaa marka adiga qofka gaalkaa xoolihiis yaa kuu banaeyey yaa kuu baneeyay gaali islaam jini xataa xoolihiis kuuma banaana adiga waxaa ku ekaw baa lagu yhi neow maalintii qiyaamaha waa lagu warsanayaa waxaagi meeshay kaa soo galeena laguwarsa xataa dhididkaagi waa lagu warsanayaa dhididkaagi xalaal may xalaal buu kugu soo galay maalkaan mise kukuma soo gelin waa lagu warsanaya maalintii qiyaamaha dadka ugu xisaabta dheer waa dadka ugu xoolaha badan nabi saleban xaaraan muu haystay waa maya maal qabeen waa sooman isagaa ugu dambeeyay xisaabaadka xoolahan ku soo galaaya meeshay kaa soo galaaya hadii lagu warsanaayo iyo meesha aa ku bixisay baste bast sinty walba xoolo bini-aadan leeyahay muslim iskaba dhaaf yaa kuu baneyay adig

wela mulxidkaataa xoolihiisa kuuma banaan yaa kuu banaeyey xaqu naasaa lagu yihri iska ilaali baa lgu yidhi xaqullaahi iyo xaqu naas weliba xaqullaahi waxaa ka daran xaqullahi iya shikriga u weyn xaqu naaskaa ka darana lagu dhahay ilaahay wuxuu yidhi kaygu waa kuwa cafin karaa shirki marka laga reebo laakiin xaqu naas ma kuwo cafinaayo xaqu naas wuu ballaaranye qofka xoolihiis haddaad dhacdid haddii cirdigiisa aad ku xadgudubtid haddii ilmihiisa aad dishid haddii xoolihiis aad qaadatid beertiis haddaad qaadatid gurigiis aad qaadatd islaantiis aad kufsatid hadda ma fahmaysa daqar aada u geysid aada dhaawacdid ya waxaasoo dhan xaqu naas waayo gaal ha noqdo musli ha noqdo marka aadan madoobena waxaan leennahay niyaw nin shiikaa tahay xaramkaa taagan tahay mar walba aayadda ilaahay baad akrinaysaa aayadda ilaahay baad akhrinaysaa aadan madoobow walaalow haddii gurigaasi adigu aadan lahayn fadumo jibriil hadday leedahayna farto ka saar haddii fadumo jibriil aysan lahayn gurigaasi ninka talyaaniga hadduu leeyahayna adduunku waa hal guri milaano hadduu joogo iyo verenza iyo hadduu joogo ma arkayse manihi fogiya iyo barri iyo hadduu joogo ma arkayse macnihii torino ninkaasi gurigiisii la raaday gurigaasi adaa iska lahaa dheh si gurigiisi haddii ninka talyaaniga ah gumaysi uu ku yimaaday oo dhulkeenni uu boobayna oo dawlad ay la wareegtay markaasi de isaga ma le iyadanaa haddii qof kale uu lahaana qofkay ku wareeji haddii adiga aada leedahayna de waxaaga adaaba iskale oo xalaal aada ku leedahay marka sidaa awgeed aadan madoobena saasaan leennahay lixdan iyo dhowr sanaa jirtaa cimri nebi waa dhaaftay waxaan rajaynayaa qabrigii laba mitir baa la gelaya inta aan lagu xisaabinin aadan madoobw adiga is xisaabi xoolodadow haddaa haysatid iska dhiib taasna waa naseexada iyo fariinta aan u dirayno guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan madoobe oo u dhashay digil iyo merifle qowmiyadda myland dhiib xoolaha dadow haddaa haysatid haddaadan haysaninna oo lagu ajaa'ifaynaayo lagaa gardaran yahay kollay annaga hadda ma arkaysa dariskiiyaan wareysanay waxyaabo badan baan ognahay hadda ma fahmaysaa reer muuse macnihii baa gurigaasi haddii ninkaa talyaaniga ah laga yimaado reer muuse ayaa ugu dhow xalaal muu ku soo galay mase xaaraanu ku soo galay gabadhoodaa u saarnayd ninka talyaaniga ah wax la ogyahay waa ama ninkii talyaaniga ma siiyey gabaa hadduusan siinin nin talyaaniga guriga gabar aad ku tumanaysid oo kuu saaran macnihii gurigaaga adoo kula tumanaaya haddii guriga aadan ku wareejinin oo aadan dhihin qaado de ma arkaysa guriga waxaa iska leh ninkii talyaaniga ahaa sow ma ahan haddii ma arkaysa macnihii gabadhii siilkeeda sinada lagula tumanaayay la siiyeyna guriga <camina> iyadaa <camina> leh uu ku qoray ninka talyaaniga aha thi is it xaqa ha <camina> caddaado marka gabada reer muuse ayaa ugu dhawaan karta gabadhaanna way iibsan kartaa laakiin sida ay ku iibsatay lehnoo caddayso dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii eba uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yare kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan naftan laysu dhiibayay laysma siina sharmabooy walaashiisii oo shamso maxamed nuur inoo dhashay oo abtiga aan u nahay ayaan rabnaa in aan buraamburkeeda idiin sii dayno maalin wanaagsan walaalayaal dila soomaaliya saraakiishii waa lagu sumeeyey isbitaalka yaalaan eeba adun ugu jecaa <tip>

a yahay shamse maxamed nuur gabar ay noo dhashay walaasheena oo see weeye u dhalatay ahayd waan u mahadnaqaynaa gabaygaasi qowmiyadda marland ay ku ammaantay abtiyaasheeda waxa weeye gabar baari ah weeye waa gabar digil iyo mervle abti u ah abtiyaasheeday ammaantay way mahadsan tahay walaalayaal